qofka muslimka ah waa qof iskala weyn waqtigiisa inuu ku lumiyo heblaaya wax iga sheegtay hebel baa war iga faafiyey waxan baa la yidhi qofkan ima jecla kani waa in neceb yahay wax hoose qofka muslimka inuu ku wareego qofka muslimka waa inuu iskala weynaado qofka muslimka waa inuu noqdo qof meel sare ku laalan qof waxa weeye dareensan macnaha iimaanka waxan baarsan yahay iyo islaamnimadu qiimaha ay leedahay waa inay dareensanaato wuxuu noqonayaa qof hanweyn oo waxyaabaad fara badanoo maanta lagu ba'ayo oo waqtigooda qofka bini'aadamka ay ku lumiyeen qof aan jeclayn waqtigiisana ku lumiyo waxaa la soo naqliyay waqtigii nebiga baa nin soo islaamay baa markuu muddo islaam ahaa ee macaannimadii islaamka caankii islaamka uu dhandhamiyey ee waxa weeye qiimihii islaamka ee diinta uu arkay baa maalin maalmaha ka mid a uu geeraaray markaasa waxa uu ihi balaqna samaa'a majdan wa su'dada wa inna lanarjuu fawqa dalika madhara wuxuu ihi hadda waqtiga aan joogno kol haddaan islaamnay wuxuu ihi balaqna samaa'a majdan wa su'dada wuxuu ihi sharafteeda waxay gaadhay wuxuu ihi samada ayay gaadhay wuxuu ihi wa inna lanarjuu fawqa dalika madhara laakiin samada laftigeeda inaan sii dhaafno baan ku hanweynahay markii la weydiiyey la yidhi ilaa ayn xaggeed samada u dhaafaysa wuxuu ihi ilal janna jannadaanu sii dhaafayna qofka muslimku waa inuu noqdo qof hanweyn nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray haddaanu xitaa ilaahay janno weydiisanayno waa inaanu weydiisanno maxay jannatu lfirdows waa inaan weydiisanno anigu jannuun haddaan galo cadaab ka badbaada igu filan maya maxaa taa lagugu diiday jannuun haddaad gasho waa kugu filanta waran waa kugu filan tahay laakiin markaad ilaahay baryayso ilaahw janno io gee laguma ogolaanin laakiin waxa lagu yihi ilahay markaad janno weydiisanayso janno keliyataha weydiisane jannata loo yaqaana jannatu lfirdowsa jannooyinka ugu sarraysa ilaahay weydiiso waxaa la diidaya meel soo ka inaad ku dhacdo qof hankiisu yar yahay inaad noqoto ilaahayna qur'aanka waxa uu leeyahay wa anna haadaa siraadun calaya mustaqiim qiraa'aadka culimmada ay soo naqliyeen waxaa ka mid a wa anna haadaa siraadun caliyun mustaqiim jidka islaamku inuu yahay jir sarreeya qofka muslimka markuu saaran yahayna waa qof meel sare saaran adduunyadan iyo waxaan la ysku haysta iyo waxa weeye hankan kaaban iyo waxaan najaaxa loo arkay la qiimanaya iyo waa qof hoosu fiilinaayo weey waa inaad taqaano mar labaad waxay ku xidhan tahay najaax maxaanu aqaanaa inaynu naqaano yaynu nahay ma naxnu qadiyadaas waa qadiyad lagama maarmaana walaalayaal markaad muslim tahay bini aadamka waad ka duwan tahay markaad muslim tahay waxa weeye qiimahaagu waa ka duwaya qiimaha qofka bini aadamka uu leeyahay markaad muslim tahay aragtida adduunka aad ka haysata waa ka duwantahay ta aadama markaad muslim tahay waxyaabaadkan shilimaanta iyo dhaldhalaalka iyo waraaqahan la qaadanayo walow qofku muslimku u baahan yahay isaga laftigiisu haddana inay intaa kuugu ekaato waa ayaan dara weeye intaa inay kuugu ekaata waxa weeye waa musiiba weeye qofka muslimka marka waa inuu noqdo qof waxa weeye hanweyn walaalayaal oo meel sare higsanaaya.